حفل لغو علي مساري بلداج محمد بلداجا يا مانتا وحي كدعدي ديگان كعرمو وحانا كقيب غلي مدح كردوان وفاين توركاسي وحاين نوصو دريوريها يغا أحمد شمالي ونوغصو ورمه الكاسي dawla yar howlkan u jeedaan waxa maanta ku soo gabagabay xafladda caleemasaarka beeldaaje maxamed ismaaciil oo ka mid noqday dubabka dhaqanka Soomaaliyeed xafladda lagu caleemasaaray beeldaataha waxa ka soo qayb galay wufood kala duwan oo ka socotay gudahaan gobiga Soomaalida si gaar ah waxa uga soo qayb galay isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo ka kala timi Jubaland Soomaaliland degmada Soomaaliyeed iyo qaybo kale oo Soomaaliya ka mid ah sidoo kale waxa ka soo qayb galay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirro waxayna joogay magmadasha madaxweynaha dawladda Puntland iyo madaxweynaha ku-xigeenka munaasabadda oo ay ka hadleen dad kala duwan oo u badnaa madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa hadaladaasi ka dambeeyay isimo ka kala socday Soomaaliland Jubaland iyo dawlad deegaanka Soomaalida oo dhamaantood u tahniyeeyay beeldaajaha waxaan leeyahay wiilkan aftiga waxa Ilaahay xilka ku askudo ummadii soo dooratayna waxaan leeyahay ku yaadee Allaah ka dhigo ciddii soo ajiibtay annagu hooyadii baan nahay ciddii soo ajiibtay wiilka iyaga noogu timid ay ducadiisa inay nagala qaadataana waxaan leenahay jazaakumullaah khayr caana shubka iyo taladu dee waxay ka timaadaa cidda markaa isimka keenta laakiin markuu ka gudbo ummad ama region ama haddii allaba leeyahay ummado fara badan ayuu u noqdaa isimu noqdaa maanta wuu idinka soo wareegay beeldaaje maxamed wuxuuna noqday beeldaaje qaran mid ardaama ah idinku waa keenteen waana idinka dhashay aad iyo aad baan u mahadsantahay waana idinka gudoomiyey ummada soomaaliyeed meel kasta joogto ayuu isimu yahay ama inta ina la jaarkaaba saasuna ku shaqaynayaa saasaan ku garab taaganahay maadaama aa keenteen oo boqorteen wax la yidhi awr baarqab oo laba qaalmood laga bixiyey ya dal wanaagsan kuma aha beeldaajaha hambalyo imankii hawshan abaabulay oo gacanta ku haya labadaba maasha allah waalay qodob kale aad waxa weeye bal hadda soomaaliya iyo degaysta dadka halka jooga waxaan u malaynayaa inaan aan u dhowaynahay ama nin iyo laba hay'adda saayba laga waxaa doonayaa labada dhagood inaan ku maqlo waa saaxiibada sidii uu suldaan garaas sheegay isa saaxiibaha ma isa saaxiibadeen ma isa saaxiibadeen ma isa saaxiibadeen ilaahu wadmaad anigu anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed anoo ku hadlaya waxaan halkan u ambariyeynayaa suldaan beeldaaje maxamed beeldaaje ismaaciil beeldaaje xaaji cabdiraxmaan ayaan xaaji cabdullaahi ayaan halkan ugu hambalyeynayaa gabagabada xafladda waxaa ka hadlay beeldaaje maxamed ismaaciil beeldaaltaha la caleemasaarayay madaxweynaha Puntland iyo boqor burhaan oo ah boqorka beelaha daarood sida ka muuqataan milkadan iyo madashan sharafta badan waxa weeye waxa lagu maamusay hab dhaqan ma keeni karo hab siyaasadeed oo lagu maamusi lahaa sidana la isugu ma yimaadeen xasiloonada intan la eeg iyo waqtiga dheer oo intan la eegna lama fadhiin kareen marka ilaahay weynaha meelu ka raali yahay weeye oday dhaqameedkuna waa inay xusuustaan waxay ka shaqaynayaan inay tahay wax rabbi raali ka yahay iyagoo kaashanaya culimada iyo kitaabka alle iyo sunnada rasuulka inay ku hogaamiyaan ummadda nabad iyo khayr iyo faraare iyo wax wanaagsan insha allah maxamed waxib waa aad waxa culus waa amaano ummadeed oo ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay khayrkeedana wadatoodee sharkeedana wadata khayrkeeda haddaa hesho waxaa noqonaysaa imaamu caadil waxaana ka mid noqonaysaa sabcatan yadilahum allah yowma laa dila ilaa dilo oo ilaahay cadkiisa cashir oo ah mataqaanaa qoyskii subxaana wa tacaala harsada haddii aa u dhuftana mataqaanaa ummadda cadaan oo dumarka ku jira waxay noqonaysaa mid mataqaana ilaahay dumeeyey adduuniya aakhiraba laakiin ilaahay nagama yeel kuwa ummadda cadaan dadku waa ilaahay nagama subxaana wa tacaala waa beel xunaada iyo nabadaba nabadda labada wax ka gala weyn waxaan leeyahay beeldaaje marka waqtiga nabadda waxaan rabaa nabad inaa ka hogaamiso waxaan rabaa waqtiga colaadda nabad inaa ka hogaamiso labadaba waxaa la rabaa nabad inaad ku hogaamisid anana waa kugu taageeraynaa sida madaxweynuhu ku sheegay waxaan rabnaa inaad nabadda ka bilowdo
xumbaysi rako ina ka bilowd baarna sigaar ay ku sugeysa kasoo ka khudbadii halkan laga soo jeediyay maanta waxa sidoo kale lagu soo bandhigay gabayo iyo waliba geerar ka turjumaya dhaqanka Soomaalida iyo muhiimada uu leeyahay beeldaatahan ayaa noqonaya beeldaatihii 19aad waana dhaqan soo jireena oo inta badan gayiga Soomaalida ka jira Ahmed Saciid Xasan Ahmed Shimali Somali Cable TV Boosaaso